Waswaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Diseembar sanadda 2022. Ku soo dhawaada warka Waswaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media. Media, Media. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda wadatashiga qaranka. Si ugu wada qayb galaan shirta 22-ka bishan Diseembar ka dhici doona magaalada Muqdisho. Qoraalka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga arinsanayo dardargelinta geedi socodka, toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirka uu yeelanayo golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo dib loogu saxayo hanaanka doorashooyinka dalka ay ku socdaan, kaasoo maamulada qaarkood ay ku sameeyeen musuqmaasuq baahsan. Casuumaad Roble u diray madaxda dowlad goboleedyada ayaa imaaneysa xilli mucaaradka ay qaadaceen doorashada dalka ka socota, gaar ahaan golaha shacabka, taasoo ay ku tilmaameen midbo ku dhisan. Roble ayaa hore u ballanqaaday in shir isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaranka kadib kulamo uu la qaatay mucaaradka oo ayaga dalbaday in gebi ahaanba la hakiyo doorashada ilaa iyo inta laga saxay khaladaadka ka jira. Golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilligan looga fadhiyaa inay dib u soo celiyaan kalsoonidii lunta ee doorashooyinka dalka. Sida ay shabakadda Sirta Media hore idinkugu soo gudbisay, heshiiskii uu Maxamed Xuseen Roble uu ku soo galay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ahaa mid salka ku hayay in Roble uu la shaqeeyo dowladda Farmaajo iyo dib u doorashadiisa, isagana uu qaatay dhaqaale ku filan inta noloshiisa ka hartay. Heshiiska ayaa waxaa kaloo ka mid ahaa in isaga iyo saaxiibadiisa gaarka ay helaan darajooyin iyo qaybo ka mid ah hantida qaranka, gaar ahaan dhul ka mid ah dhulka dowladda oo ku yaala degmada Shibis iyo mid ku dhow agagaarka garoonka diyaaradaha Aden Cade. Roble oo ah nin baahi badan ay ka muuqato, xiil badanna u qaba iibinta, beecinta iyo ka ganacsiga dowladnimada Soomaaliya, ayaa u muuqda in uu doonayo in uu sida ugu dhaqsiyaha badan u xalaalaysto hantida qaranka. Fadeexadii uu dhawaan baahiyay taliyaha ciidanka cirka ayaa ah mid yar marka loo fiiriyo fadeexadaha kale ee maalmaha soo socda bannaanka usoo bixi doona. Roble ayaa la sheegayaa in uu ku eedeynayo in fadeexada dhulka ciidanka uu geliyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Cadaala. General in dhacdo oo muddo ka mid ahaa ciidamada badbaado qaran isla markaana saraakiishii hoggaaminaysay qaybta ka ahaa ayaa haatan muddo dheer waxa uu muuqanayaa inuu ka wacday jidkii 4 sano ee lasoo dhaafay uu ku soo joogay, waxaana la rumaysan yahay inuu ka mid noqday shakhsiyaadka xafiiska Farmaajo haatan u badanayaa. General Yuusuf Maxamed Siyaad in dhacde ayaa isbuuc ka hor 13-kii Diseembar 2022 caasimadda Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax liban oo u taagan kursiga sumadiisu ay tahay 138, kaas oo degaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, isla markaana shakhsiyaadka kursigaasi u hanqaltaagayay uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inkastoo jeneraalka uu qayb ka qaatay dagaalkii looga hortagay muddukororsigii Abriil, haddana mugdi badan ayaa hareeyay musharaxnimadiisa xilligan. Laba arrimood awgooda dadka sida dhow la socda General Yuusuf in dhacde ayaa la yaab ku tilmaamay inuu qayb ka noqdo shakhsiyaadka doonaya in la boobo kuraasta baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli waxgaradka iyo mucaaradka ay qaadaceen natiijada haddii boobka uu sii socdo. General Indhacadde wuxuu ka mid ahaa saraakiishii muddada ka soo horjeeday Farmaajo, wuxuuna hormud u ahaa abaabulkii askartii badbaado qaran ee diiday muddo kordhintii sharci darrada ahayd bishii Abriil. Dhanka kale, xafladdii uu kaga dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga 138 wuxuu ku casuumay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah eedeysanayaasha 17-kii Diseembar 2017 xasuuq ka geystay xarunta xisbiga Wadajir. Xafladdu waxay dhacday 4 maalin ka hor 4 sano guridii ka soo wareegatay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa ay ku weerareen xubno ka socda filan Soomaaliya. Tallaabada xafladda shaacinta baritaankiisa ugu casuumay eedeysane Cabduqaadir Maxamed Jaamac ayaa si weyn loogu dhaleeciyay in dhacde, waxaana lagu tilmaamay shaqsi aan mabaadi' sugan lahayn oo keliya kursiga uu doonayo ujeedaa. Sida muuqanaysa, xog ay heshay Sirta Media Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa inta badan doonaya shakhsiyaadkii saraakiishii hormuudka u ahaa badbaado qaran inay la soo
wareegan iyagoon u balan qaaday inay ka dhigayaan xilibaano waxana dalabkaasi hore ugu dhacay General Ali Osoble Gray Gacmadulle sidoo kale waxa dhusamreeb ku sugan Maxamed Abuukar Jaafar kaas oo qudhiisa loo balan qaaday in loo boobi doono kursiga baarlamaanka ujeedkuna waa in farmaajo uu hor istaago kacdoon kale oo saameyn ku yeesha qorshihiisa boobka kuraasta baarlamaanka golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dawdeel waxaa daawanaysan qaybaha hore warka sirta media markan hadii aynu eegno wararka naga soo gaarayo deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyay Kenya ay halkaasi soo dhoobtay ciidamo dheeraad oo sugaya amniga inta lagu guda jiro maalmaha dhamaadka sanadkan 2022-ka booliska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in heegan la geliyay dhammaan ciidamada si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro ay fuliyaan xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa uga maqan si dhankooda qayb uga qaataan dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan ka socda xadka labada waddan ay wadaagaan ciidamada ayaa bilaabay howlgallo cusub oo loogu magacdaray sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadka sida lagu shaaciyay warbixintan ka soo baxday taliska booliska Kenya oo ugu baaqay ciidamadii shacabka in feejignaan dheer ay muujiyaan sidoo kale wadooyinka deegaanada xadka ku yaala ayaa laga bilaabay baaritaano dheeraada oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weeraro dhabagal ah oo mar kale Al-Shabaab ay ku qaadaan arrintan ayaa uga sii daraysa dhaqdhaqaaqyadii horey uga socday xadkee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo marar kala duwan isku farasaaray oo gobolka waqooyi bari Kenya dadka deegaanka ayaa dhankooda waxaa soo food saaray cabsi xoogan isla markaana ka dhalatay xaaladda amniga ee soo korortay iyo ciidamada haatan la geeyay xuduudda si kastaba muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ay ka fuliso dalka Kenya kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegay in halkaasii uu ka qarxay dagaal u dhaxeeya ciidamada tabacsan Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale kuwa BSF ta Puntland wararka ayaa intaasii ku daraya in wararka ay soo qaadeen ciidamada ka amar qaata Saciid Cabdullaahi Dani isla markaana kuwa BSF ta Puntland ay iska difaaceen wararka lagu soo qaaday iyadoo dadka deegaanka ay sheegayaan in muddooyinkii dambaba xiisadani si aad looga dareemay iyo magaalada Boosaaso taasina ay keentay in guryahooda ay isaga yaamaan Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wacad ku maray in agaasimihii hore xilka uu ka xayuubiyey Maxamuud Cismaan Diyaano uu ku sii sugnaan doonin xarunta looga arimiyo taliska BSF ta Puntland maadaama isimada Puntland dadaaladii ay wadeen uu ku gacan seeray Saciid Cabdullaahi Dani isla markaana uu ka doorbiday in dagaal uu goobta uga saaro Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah agaasimaha BSF ta Puntland balse xilka uu ka xayuubiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani dagaalkan ayaa sida la sheegayo haatan joogsaday waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in wax garadka ay wadaan dadaal badan ay ku doonayaan in mar kale dagaalkan uu ku soo laaban magaalada Boosaaso walow wali ay soo fadhiyaan ciidamada BSF ta Puntland iyo sidoo kale kuwa darawiista ay taabacsan Saciid Cabdullaahi Dani wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa BSF ta Puntland ay soo galayaan gudaha magaalada iyagoona doonaya inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday maadaama Saciid Cabdullaahi Dani uu rabo awood inuu kula wareego xarunta BSF ta Puntland dadaaladii Mareykanka oo toobray ciidamadan BSF ta Puntland loogu magacdaray isaguna fashil uu ku soo ilaaday waxayna xuquuq sheegayaan in dowladda Mareykanka si degdeg ah Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale Maxamuud Cismaan Diyaano kulan ay u qaban doonto maalmaha soo socda kaasi oo la filayo in xal waara looga gaaro dagaalkan dowladda Ingiriiska ayaa ku goodisay inay joojin doonto taageerada ay siiso ciidamada maamulka Koonfur Galbeed haddii ay ku lug yeeshaan arrimo siyaasadeed sida shaaca laga qaaday
دنجر كيت فوستر يا شكتي إن مهمي تهاي إن دور الشوين كا أي نقدان كودا فران وقت ودكو قبسو ما سيدا لغا سوحكتي دنجرها يوكي حكومة لندن وحاكا قوان نيسي ودا تاقير دا إسيسا سوماليا سي ديبلوغو دي سعيدة مدى قرانكا وحانكا دالباني ناهو جامياشا سومالي دا إني كفكران إنكا بحسن دنوهو دا غاركا ييتري دنجرها يوكي كونفرو قلباد يا كمدا مامول لا إلا يهدى لغا بلابي حوليست حبنها قلقا هوسي مشرحين تا وحي دورين قاب كيكو بلابتاي عوذين تا أياقونا دالبادي سيحيد waxaa naga go'an inaan Soomaaliya ka caawino dhisida ciidamada balse hadii ciidankan ku toobarno bay dhabay ku lug yeeshaan siyaasadda maxalliga waxaan joojin doonaa toobarka iyo taageerada waana ka soo bixi doonaa ayay tiri danjiraha UK u joogta Soomaaliya gudahan daawadaalinta ayaan ku soo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janaalka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo